سراكيل كاكالا سعود تعيدا كدولد دي توبيا كهول غلا صوماليا يكوى دولد فدرال كا صوماليا ايا كورمير قيمين كتاقي سالدق يدا عيدا مدى جوبلان يكوى دولد فدرال كا يكولي يهين ديغان نكا ترسان قبل كا جوبادا حوسي سي اي وكور غلان دادا لذا ودي جيركا اي ودان عيدا كهير دولد قبلاد يكوى هير فدرال صوماليا isla markaana loo xojiyo sugida amaanka maadaama deegaanada Jubaland ay dhawaan ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya saraakiishan oo hoggaaminaya taliyaha qaybta lixaad ee ciidamada AMISOM oo ka socda dalka Ethiopia isla markaana ka hawlgala deegaanada Jubaland ayaa kormeer waxa ay ku tageen saldhigyada ciidanka Jubaland oo ka mid ah saldhiga deegaanka Bar Sanguune ay ku leeyihiin ciidanka dawladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland waxaana saraakiishu ay ciidamada kula dardaarmeen inay xujiyaan dadaalada wadajirka ah ee lagu sugayo amniga isla markaana looga hortagayo qatar walba oo ka dhana nabadgelyada guud ee deganada Jubaland saraakiishan ka socota ciidamada AMISOM gaar ahaan ciidanka dalka Ethiopia ayaa waxa ay balan qaadeen in la xujinayo dadaalada wadajirka ah ee ku aadan sugida amniga isla markaana dhex maraya qaybta lixaad qaybta labaad ee ciidamada AMISOM kuwaas oo isku jira ciidanka dalalka Ethiopia Kenya ciidanka dawladda federaalka ee deganada Jubaland iyo kuwa daraawiishta dawlad goboleedka si looga gudbo qatar walba oo ku iman karta dadaalada sugida amniga iyo wada jirka hawlgallada ah ee ciidamadu ay ku bartilmaameedsanayaan goob walba oo looga shakiyo in qatar amni ay al-shabaab ka abaabulayso taliyaha guutada 19aad ee qaybta 43aad ee ciidanka militaryga Soomaaliya oo dhankiisa safarkan ee qayb ka ahaa ayaa waxa uu balan qaaday in saraakiisha ciidanka dawladdu ay xoojinayaan wada shaqeynta iyo iskaashiga dhinaca amniga ah ee ay la leeyihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada AMISOM si looga guuleysto cid walba oo isku dayda in ay carqalad la timaado waqtiga xasaasiga ee lagu guda jiro dardargelinta hawlaha amniga ee doorashada golaha shacabka Soomaaliya ee dhawaan la filayay inay ka bilaabato magaalooyinka Kismaaniyo iyo sidoo kale Garbahare ee gobolada Jubada Hoose iyo Gedo Cali Cabdi Siibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland